السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سومالي محمد ميل كاستو اجوبتن كسو دواده فيديو كسابسن معلومات انفورميشن انا لو بهنين او لكن اسكف يعني اللي اسكو نين انا لا اقونن اسباب تنك انا لو اقونن و اوغان دونا و هو يري هل بتن اديغو تابتو انا لو شاده دنبا halis weyn ku gelin kartaa dawadeega sharafta leh muqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduuc oo iga badbatay dheegihi way ka daaleen oo iga badbatay muqaalkaas maanta ka hadlayna waa adduun weyn oo qarsoon intaas oo sirna way ku duugantahay qof ogna malah waana garoon weyn ay ku cagawareejiyaan dambiilayaasha iyo argagixisada dawladaha adduunka dhan waxay isku dayayaan inay albaabada isku xiraan laakiin wasaaradda gaashaandhigga oo Mareykanka way maalgelinaysaa wasaaradaha qaarkoodna sida human rights way ku waanisaa dadka inay isticmaalaan meeshaas waxa ka gadan kartaa wixii hub ah dragis lacag fiig akoona banki oo la soo jabsaday oo intaas oo kun oo dollar ay ku jirto rally ah daawadeega sharafta la akaasi nixiyo waxa kale oo ka helaysa human parts hadaarabtid wadno hadaarabtid kiliyo hadaarabtid indho ha indha hata wakii leysa mesh waxa kale oo ka helaysa manaahij wax barasho oo jaamacad kale ay leeyihiin oo caalami ah oo la soo jabsaday waxa soo dhana ay yihiin free waxyaalo aad waliga ku riyoonin oo aad isdhayn hata wayba jiraan ba oo waaba waaba la heli karaaba aada weliga isdhihin aa ugu tegaysaa meesha isla markiina waxay halis u tahay inaad noloshaada weysid adigoo taabtay hal batan bas aw dheere may maanta kuma bogin waxaa sheegaysid maanta ma u bogin aw dheere may may daawadeega sharafta leh sheekadii way isfurfurowsaa subax yar ha hor dhicin internetka dhowr qaybood uu kala baxaa tan koowaadna ay tahay midaan caadiga ah oo hadeertan aad daba casiraad ka fiirsatid oona u dhigmata 500 بس تيك توك غافريسا كومانان حجابن اون يكنيسا اركه دبع سر انه هويين كان فلغات ديو اي ميد كدوه علنك سومالي غا وا كريستن و سومالي ويني ساوا كوين هذا القصير ديس انترنت كنوعا سوا حا واي كان او كركه له وحاله دها سيرفيس ويب سغاشن ايشنت سهرته وتو موقال كان دا وديغ شرفت له او كوسابسن يحي تاسن او اه ذا ديب ويب وانا ممنوع ما قلي كرتيد جوجل ايو يا بينجو ايو وحاسن بكم جايين اما انا كو غشيت كودد برايفت اه او لوغو تالا غلي اما انا بالكاست لعق غونيه ديبت سيده انا نتفليكس او كلا فورني سيده كلا واخ كدخايه مال هلك شي او انا سكونين انه او انا كفتن كغلين وحا وايه انت ميش استكتيد انفورميشن كاغا عنك ايميل كاغا يا فيسبوك كاغي وحاغي انت ميش اس غشيتيد قصارده ادونك او وين اكا سو راعيش سيده سليجد وحا اركيسا كمبنيه وا وين او كاستمرودوده معلومات كود انفورميشن كود الى السنايس انا لو جبسن دولتها وا وين سيده كلا سي انا لو جبسن معلومات كي انفورميشن كي مواطنينتا او داري استاتشي هاد مو حق لاذا اكاونت ذا سوشيال ميديا يا فيسبوك يا كاركي يا بنكي يا وحا سو دن وا قيب كاتيرسن ديب ويب نعم واي كاتيرسن تا واي محاوا اخبار تحن او مركز لا شيغو ديب ويب يا وحا محاوا لا وديك شرفت انا وحا جرتو قيب جريس اه او كاتيرسن ديب ويب او ايدنا لو يقانو the dark web qaybka internetka markay saas u kala baxaan service web iyo deep web iyo qaybta yar ee the dark web waa mesh ugu yar oo laakiin ugu madow oo ugu xun the internet web koodan warbixin qaar kood waxay dhayn waxay u dhigmataa 500 bas the deep web in la galo adag maxaa u maleeyneysa the dark web way ka sii adag tahay laakiin of course jid loo marana way leedah browser gaar oo loogu talagalay oo loo maro ajiro mid waxa la dhahaa i2b kan ugu caansana waxa la dhahaa tor waana saxsan tahay browserradaas hoos ma soo dhigay because bani aadanahay fuduul ajiro ma soo dhigay farqiga u dhaxay browserrada waxa waaya browserradeena caadiga waxay ku dhamaadaan .com .net .org laakiin browserrada dark web waxay ku dhamaataa .onion taasna waxay ka dhigaysaa wax mamnuuca hadaa ku deedid browserrada caadiga ah sida opera iyo chrome iyo firefox browserrada caadiga marka galaysid tembel ogolaashadaada inaad gashid waxay ku xiran tahay ip addresskaaga waa nambarka wifi ama linka aad isticmaalaysid markaas addresskaas oo laga helana wuxuu dhigmaa addresska gurigaaga in la helayo kale marka daartay inaad gashid dark web ma waxa ku galaysaa addresskaaga iyo gurigaaga inta saas ilaada haye waa idan salaama ka alaya halay afduubto halay dhaco laakiin browserradooda oo gaar ku ah agtooda marka ka soo galeysid waxay ku siinayaan IP address kale kaagaya waxa loo dirayaa meel kale mid kale lagu soo bedelayaa serverdaas IP address kale lagaa soo bedelayo ayagoo badan ay adduunka ku kala qaybsan yihiin kumanaan aan ka shaqeyso oo volunteer ah dark web ma rabtaa ha IP address kaga away okay inta u dir isugu xir u bedel ha mid kale oo fiig keen okay gal fasaxata qof ha ahaado company ha ahaado dawladdan ha ahaato ma ogaan karaan wixii aad dark web aad ka sameeyneys taasna waxay ku siinaysaa xurriyad heerki ugu sareeyay oo waxaad rabtid aad ku sameyn kartid sidaan qaanana bani aadan xurriyadda noocaas haduu helo qaybihiisa nooca ugu xun uu soo saaro waa wax normal ah an nafsu amaratun bisu saasna hay waa maqashif aad hadda ka dhacday NSA uu qirxiyay Edward Snowden filina laga sameeyay xataa wuxuuna akiidiyay una cadeeyay in oo internetka caadiga ah service web kormeer adag
ay dawladda Mareykanka ku hayso ama qof caadi ah noqo ama qof wax loo gaga shakisan yahay noqo ma la kala socon qof kuraba ha ahaado heer waxay gaareen inay kormeer ku hayeen Angela Merkel wuxuuna akiidi waxa soo activities ay dadka sameynayaan ay ku sameynayaan service web ayaga dhanba in oo server gaar ah lagu keydiyay oo meel gaar ah ay ku jiraan taasna waxay fududeynaysaa qof kasto dhibaato sameeyo in hore laga qaban karo ama qofkii loo baahdaaba in hore laga soo gaari karo taawadeega sharafta leh waxa akiidka ah waxa waaya in oo waxa soo dhan ay dawladaha u fududahay iyo adeega amniga service web iyo deep web iyo waxyaalahaas baa waxyaalaha iska caadi ah laakiin dark web waxa soo dhan waad ka fogtahay waxay la mid tahay adigoo tagay dawlad kale oo aan laga aqoonin oo waxaad rabtid aad samayn kartid dark web haddaad ku jirtid xorriyadaada heerkii ugu sarreysa waaye xorriyadda heerkii ugu sarreeya haddaa gaartid waxay la mid tahay fasaadkii heerkii ugu sarreeyay Juhayr Cabdalla ibn al-Muqaffa man amina al-uquuba أساء الأدب تاسنا دارك ويب حيكا ليكتاي قوب أو دادك حن وحيالها إيجعليهن إني صوبان ديغان واسوق وين وحي ربتدا قديسة وحي ربتدا واسوق قدنيسة العاق فيق أه إيهوب أنا ريجستر قري سنين أو وحي ربتدا أكو سمين كرتي دراجس نوع بالنوع أو إلا إيقوريقا قلوقو كيناي يسوغي يريريسة سيدة أمازون وكلا أو قلب ياشا لا صوحة حضي يلوقو قد قدو مد علوسنا إيقا قبو حاجر وحلا دوها Red Rooms قلالك قد قدودن وحاكي هلي سافليمان قاقاون أو سادستيك أه وحاكي لونك هلي سالمي يريريسة أو لجير ديلايو أو لكوفسنايو كوفسي حد قدوب gara ila iyo qofka ka loogaga siiyo taa wadeega sharafta leh waxa soo dhan waa life waa wax aad iyo aad u fiirsanaysa dadka saas la yeelayna waa masaakiin oo aan is difaac karin hadal qasaaradiisa waa dadka oo aan la danaynin oo aan la dadaba gelin oo maanta haduu dhinto ama haduu nool yahay oo dadka kale isku umid ay u tahay sida darbijiifka iyo qaxootiga waxa soo dhana waxa sameeynaa waxa waa organization international ah oo dadkaas intay soo afduubtaan waxa sameynayo dadka xuxuna waxa soo abajecel yihiin oo waxayna raali ka yihiin inay bixiyaan 10,000 iyo ka badan halkii saacad bas uu dalabkan asaga leeyahay uu dhahayo qaabkaas ama saas u dil lacag dheeraadana waa ku siinayaa waa ogahay waa wax aad iyo aad u xun laakiin waa wax dhacooyo qolalkan waa fara badan yihiin qolal waxaa jira la dhaho white rooms qolalka cadcad waxaa iska leh hackerska waa la xiriireysaa mishinaa siinaysaa waxaa leedahay mishinkaas ii soo fuli shaqadiisa ma ku qanci weysay qolal kale waxaa jira ka soo ijaaranaysid hitman oo aad dhahaysid ninkaas noocaas shaqadiisi uu ka soo bixi waayey lacagtan hoo iga taqallus waana looga taqallusaya lacagta aad bixinaysidna waxay ku xiran tahay ahamiyadda qofka ow dheer waayahay su'aal maadaama oo dadkii aanan lays arkaynin oo wixii dhanba deep web iyo waxaas ay tahay oona lacag waxaas aanan la bixin karin see lacagtiisa aa ku siinaya aniga taawade yaa rabtaa inaad dishid waa kaaga jawaabaya lacagta waxaa ku bixinaysaa bitcoin laakiin yaa rabtaa inaad dishid waay maxay weydiinaysaa su'aasha noocaas oo kale ogow un xeerka meeshaas yaalla waxaa waaye qofka inaa wixiis u hormarisid hadhowtii kistii aad dhiibtay haddii lagaala gembiyo meel aa u racatid ma leh ilan wixii dhan waxaa waaye dark web ow dheer sug anaa su'aal wata sug dark web ma intaas keliya leh miya kufsigaas iyo drogiskaas iyo waxaas iyo mise waxyaala dheeraada ku jira meesha waxaa meesha ma god sii weyn baa mise intaas keliya dabcan maya dabcan saa kuu sheegay dark web waxyaalaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah siriyadda taamka ah dadka ku faa'iida qabana waxaa ka mid ah journalistayaasha iyo mucaaradiinta dawladaha oo diktatoorka ka soo horjeeda sida North Korea iyo Iran goob badbaaday u tahay mucaaradiinta hadday ku wada hadlaan service web dawladdii wixii dhan waa la wada socotaa waa la arkayaa ayaga dhanna waa la qabanayaa sijinkaana lagu wada xareynayaa tusaale ahaan china ay dawladda kormeer ku hayso internetkoo dhan wax yariisna haddaa ku mucaaradid sijinkaa lagugu tuuraa doorkii beri hadda ugu dambeysay la sheegsheegaya jack ma alibaba ninka iska leh in la la'yahay bikaas xoogaa dawladdu mucaarad ku ahaa google iyo youtube iyo facebookna waa mamnuuc marka shacabkii meesha u roon oo ra'yigooda ay ka dhiiban karaan waxaa waaya dark web sidaas leejigeed organization qaarkood dadka waxay ku waaninayaan inay isticmaalaan tor 2013-kii dawladda mareykanka browser kaas ay waxay siiyeen ninkii ka shaqeynayay 2 million suu mar kastaba u update gareeyo waxayna dhaheen waa meel xoogaa u fiican freedom of speech ama xorriyadda qof kastaba inuu ra'yigiisa dhiiban karo waa isla same browserkii ay isticmaalayeen gruubyo argagixiso ah sida ISIS iyo Al-Qaeda iyo gruubyo fara badan oo la mid ah intay bilani isla degsadaan oo meelaha ay qarqarxinayaan iyo waxaas iyo ay ka wada hadlaan ay balan intay isla wada degsadaan oo meelihii ay ku fulinayaan ay qarxinayaan waxayna ku kala gataan hubka iyo baasaboorada fake ah iyo waxyaalo fara badan oo aan la soo koobi karin daawadeega sharafta leh dark web waa maqaayad aad iyo aad u weyn cunto kastana waa taalla dalabkan adiga iska leh okay u dheer su'aal dawladaha maxay ka aaminsan yihiin mowqifka dawladaha ay ka taagan yihiin dark web maxaa waaye shirkada alamtara may dhaaftay ow dheere bliis ow dheere daawadeega sharafta leh soo maleynaya lafyadan waa taqaanaa laakiin koobshaha ka horreysa maxir daawadeega sharafta leh
ها إيه مايا الله إيه ما أنت الدولة ذا وحي إسكو ديوين إني ها جريان براوزر هذا النوع عاسو كله لكن دي باتذا وحكينا يا وحاوي هل كبراوزر إسكو ديد إني ها جريسيد أما أتكذب التكتيد دور مليون كبدون واي وصار هان لابد كن يتضبي يتبانكي نذرلان إيه مريكان كلابو ويب سايت أو دارك ويب نحضر ذا أيكي هلين أي حرين وألفا باي إيه هانسا لابد هاسو ويب سايت نقول جوجل ذا قلب لصوحة ذي إيه فرشيحن كقروح ذو بدن أو ضد كي هرة إنتي قرقرين إنتي لصوحة ذا الجد جذا أولي بوحي قارت الله إيو دور بليان كبضن لابد يكون يسقال إيو طبان كني جرمالك إيو يوروبول لابد تكانو ساسو كلا أيغان أي قبتين فالهالا إيو وول ستريت تكان مداس لمسؤولين تكوي كأها وهلا قد بتقو والا قبتي جرمالك إيو مرايكانك إيو فيلان رونا هانتي دا وذي شرفت له سؤاش أومي هينسان أو أوبا هنا إنا إسوي دينا وحاوايا محا إيو دعي كارو أما محا إسو قارايو هداقالو دارك ويب simply وحا أركيسا the worst side of mankind waxa ugu xun oo aad fili karin oo aad isdheheen bani aadan aasameenay waxas aad ku arkay sameeshaas wixii aan dhaga ku aragtidna maskaxdaada ku koobi garays maayaan aad ii aadna waa ugu shalaynaysa tusaale ahaan hadda dar ku gashid waxa arkaysa forumi oo cunta karis ah haddana waxa arkaysa qol oo bani aadan caadi ah lagu karinayo daawadeega sharafta la waxaan arkaysa dad comment caadi ka bixinay oo ku dhahay hadda ka horay dhadhamiye oo haki iloobin waxas ina ku dirtid oo kaasna ku dar ama kuwa hackers ah inay jabsadaan computer-kaaga iyo qalabkaaga ay halwatiin intee ku duuduubtaan ay ku soo diraayaan ayna kugu handadaayaan dan uu ka leeyahay ma aha laakiin asaga kugu baashaalay baashaalay u tahay asaga daawadeega sharafta la fikradda dark web waxay ka soo farcantay mabda ah maadaama ogna inaan la arkaynin annako wax qalada sameeyneyno ilaa iyo heerkee gaari karna ilaa iyo intee socon karna aa qaladka ku dhaqaaqi karna su'aasha ka sii muhiimsan waxa waaye annaka dad madilna waxna ma dhacno sababtoo ah ma dad fiican baan nahay mise cabsi oo aa ka cabsaneyna qaanuunka iyo ciqaabta hadhow tiina qabsan doonto wa muqaal kale wad su'aashan soo bandhigayo meeqa qof aa sanad kasta la waayaa oo ilaa iyo haddeertaan aanan meel lagu sheegi karin daawadeega sharafta leh waad saxsan tahay mawduuca maanta xoogaa wuu kululah raalli ahow laakiin waa wax runa uuna jiro waana ku qasbannahay inaan ka taxadarno halka shay aa kugula talinayana waxaa waaye ha cabsanin laakiin is ilaali ugu dambeyntii meeshaana kusoo gabagabeynaya haddaad jarnalka ku cusubtahay subscribe haddaan hore u joogtay like-ta iyo share-ka iyo macluumaadka meesha laga keenan iyo dadkaan ugu caawinayna daqooni kuma salaanta haday ku salaantana kuma soo martido laakiin daqoon waan naqaana soo iskata isku soo degdegaysa haday ku soo martido kuguma fogaato daawadeega sharafta leh gheer badan ku rajaynaya salaam aleikum waafirin ilaaka oo ma joogta waafirin oo nobel prize laga helay bas waa haye